golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa mar labaad ay hakiyeen mooshinadii khilaafka dhaliyay labadii maalmood ee ugu dambeeyay ee hor yeelay golaha wakiilada Soomaaliland. Khalid Ibrahim Abdi ayaa warbixintan inooga diyaariyay. Ergow hoggaaminaya gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland, Haji Cabdigareen Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe, ayaa dhexdhexaadin ka galay khilaafkii labadii maalmood ee u dambeeyay ka tagna golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaana ergadina ay soo saartay qodobba ay ka mid yihiin in golahu galo toddobaad fasaxa, waxaana sidaasi sheegay Haji Cabdiwaraabe. Raba haddii la isku qabto, qoluhu waa inay tanaasusha. Waa in la isu tanaasusha. Waa in raxmad qalbiga la geliya. Waa in carti iyo carta laga saaraa. Arrinkan maanta aynu fadhina aanu soomin. Waxaanu garanay saddexdaa nin ee walaalaha ahi inay mid ahaadaan. Waa naga yeelay. Waxaa xiga wixii fallamagura ama qaynuuna ee hoose waynu u fadhiisan. Waa dhammaynayna golahuna inuu naga yeelo toddoba casho oo fasaxa inuu galo qodaxda iyo shirintana aanu ka dhammayno dabadeedna halkan ka gudbadeeyaan insha allahu wa tacaale ayaanu idin ka codsanay golahaanu ka codsanay markaa. Soo jeedintan ergadan ka socota guurtida ayaa waxaa ku gacan saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax. Khalid Ibrahim Abdi, Somali Channel, Hargeysa.